kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kasto aad nagala socotaan halkani waa Graa TV qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo mar kale ku gacan sayray dalab uga yimid ra'iisul wasaare abi axmed kaasoo la xiriiray damaca ethiopia ku baadi goobayso dekedda ku taalla biyaha waddanka soomaaliya mucaaridka hubaysan ee maamulka Puntland oo ku hor yimid guddiga xalinta khilaafaadka golaha wakiilada oo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdullaahi Dani waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa xogo dheeraad ah oo ku saabsan dhalinyaro Soomaaliyeed oo meydkooda laga helay guri ku yaalla waddanka Mareykanka madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Jubbaland Axmed Madobe iyo Qorqor ayaa kulamo kaga bilowdeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyaga oo ka jawaabaya codsi kaga yimid madaxweynaha muddo xileedkiisu sii dhammaanayo ee Puntland Saciid Dani kaasoo hadda doonaya inuu la heshiiyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Israa'iil oo sheegtay in saacadihii ugu dambeeyay 8 sargaal looga dilay Gaza. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha uu dalihii raalli ka noqdo diyaar garoobaa saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale halkani waa Graa TV xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale si cad ugu gacan sayray dalab kaga yimid ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Dr. Abi Axmed kaasoo la xiriiray dadaalka ay Addis Ababa ugu jirto sidii ay u heli lahayd dekad ku taalla biyaha waddanka Soomaaliya. Sida aynu ka soo xiganay ila wareedyo muhiim ah oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abi Axmed ayaa dalabkani u soo gudbiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo uu kaga codsanayay in labada dal ay bilaabaan wada xaajoodyo la xiriiraha sidii ay Ethiopia u maalgashan lahayd zakada dhacdaha biyaha dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa dalabkiisa ku daray in Addis Ababa ay diyaar ula tahay Muqdisho wax walibo ay doonayso islamarkaana shuruud uga dhigayso si loo bilaabo wada xaajoodkaasi maadaama hadda shacabka Ethiopia ay baahi weyn u qabaan inay helaan dekad ay iyagu maamushaan. Dhankeenna waxaynu diyaar u nahay wax walibo aad shuruud nooga dhigtaan ama aad ka doonaysaan xaggeenna si aynu u bilowno wada xaajoodka la xiriira helitaanka dekad aynu maalgashanno oo ku taalla biyaha waddanka Soomaaliya. Sidaas waxaa ku yiri dalabkiisa ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia oo muddooyinkii dambe aad ugu celcelinayay damaca uu ku quudaraynayo dekadaha dalkeena. Ila wareedyada ay soo xigatay warbaahintu waxay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u daadafeeyey dalabka ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia una sheegay in hadda dowladda Soomaaliyeed aysan diyaar u ahayn wada xaajood iyo gorgortan ay ka gasho dekadaha iyo badaha waddanka Soomaaliya. Jawaab celinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamay inay u quus goysay ra'iisul wasaaraha Ethiopia oo wuxuugaa rajaa ka qabay dhanka Soomaaliya kadib markii Eritrea oo iyadana ka mid ahayd meelaha ay quudaraynaysay Addis Ababa ay si weyn kaga hortimid damaca waalida ah ee ra'iisul wasaare Abi Axmed. Meelaha uu carabka ku dhiftay Abi Axmed waxaa ka mid ahaa dekedda Saylaca oo dhacdaha Somaliland, taasoo iyaga qudhoodu mas-uuliyiinta Hargeysa ay si adag kaga hor yimaadeen qorshaha Ethiopia ku doonayso inay la wareegto amaba maalgashi ugu soo hoos dhumato dekedda magaalada Saylac.
ومركي لباد الدولة دحية الصومالية سعد ودي دي سوه الضمع اي توبيا اي دادال كو كورا دين ايو بلو غو دا حاجو دا بحمر لباد الدل سيدا يحري وشاكتي وزارة دا رمح ديباد دي دل كا الصومالية وسير الدولة وزارة دا رمح ديباد دي الصومالية ايا خري وحاو وشاكي ان الصومالية كو غعان سي دي سو جيدين كتميد اي توبيا تا او لحري دي ان لبدا دل اي بلابان ودا حاجود يكو سابسان سيدي اي توبيا لو غهلي لها دا كداي مالغشاتو ابي احمد ايا سند كاني قريهي سا دور مركها اللي قد يدا كو سابسان رادين تا بدا عص وحانو شاقي ان اي توبيا اي سان دقال خوري دونين هادي اي دمنه دا كوي دوه دكد اي بادي قوبيسو وحانو شاقي ان مستقبل كي توبيا او حالد مقديا ها كجرو هادي اي سان شعب كي توبيا انكي كرو دافا يبقل كمليان اي سان هلين دكد اي يقو ليهينو وحكالسو دقان دينا عكالتاني وحي كسو بيغ ميسا يدو ريز الوزارة دالك إتوبيا او ديساي قدي قران او كشاقيا استراتيجية دا إتوبيا كوبا دي قوبي سوه دكا دكو تالا بادا عاس او اي يغو مال غشدان وحنا كلاسو دغان قدي قران او ديساي ريز الوزارة إتوبيا وحي كشاقين دونان استراتيجية دا اي ارديس ابابا كوبا دي قوبي سوه iya qaababka ay u mari karto helitaanka dekad Itoobiyaan ku leeyahay kooxa ka mid ah madasha mucaaridka maamulka Puntland gaar ahaan garabyada hubaysan ayaa sharci darro ku tilmaamay guddiga xalinta khilaafaadka golaha wakiilada ee uu magacaabay madaxweynaha muddo xileedkii soo sii dhamaanayuu Saciid Cabdullaahi Dani waxayna ku eedeeyeen in xubnahani ay yihiin qaraabada dani iyo xubna ka tirsan ururka ka ah ee madaxtooyada doorashadii 2020kii ee heer federaal ayay xubnahani ku eedeeyeen inay kuraasta u boobayeen Saciid Dani iyadoo ay madasha ku jiraan xubna ka mid ah kooxihii boobkan ee qaybta ka qaatay ee ku jiray xukuumadda dhinaca kale murashaxiinta madaxweyne ee kala ah Dr. Mashruuc Axmed Saciid Nuur Guuleed Saalax iyo Aadan Sheekh Doon ayaa soo dhaweeyay magacaabista guddigani way sheegeen in loo baahan yahay in laga ilaaliyo faragelinta madaxweynaha Puntland Saciid Dani ayaa qaaday tallaabo ku aadan doorashada guud ee Puntland isagoo magacaabay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka baarlamaanka maamulkaasi guddigani oo ka kooban ilaa 8 xubnood ayaa waxaa wareegtada lagu sheegay in madaxweynuhu ku xushay aqoontooda waayay aragnimadooda iyo baahida loo qabo in waqtigani la magacaabo guddigani iyadoo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxtooyada ay ka harsan yihiin maalma kooban wareegtada ayaa lagu sheegay waxaa loo magacaabay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada Puntland xubnahani soo socda Isxaaq Axmed Xasan guddoomiyaha guddiga Saciid Xirsi Bulxan xubin ka tirsan guddiga Cabdi Cabdullaahi Xaashi Golay xubin ka tirsan guddiga Cabdirashiid Saleeban Geelle xubin ka tirsan guddiga فارح عبد الدلع حبين كتر سن قدقة نبضون محمود محمد أحمد حبين كتر سن قدقة أحمد عبد علي حبين كتر سن قدقة يوسف صودي عبد حقهيها قدقة ني مقع عبستان يأيا كسو أدي يدو هاتن وقلاف حقن كدحقر حي دني يكو حقين كيسا كاسو كرشي مران كا ولي كتاقن دورشو ينكا مامول كبنطلان sidoo kale waxaa laba garab kala noqday xildhibaanada baarlamaanka Puntland waxana qaar kood ay ku yimaadeen muddo kororsiga halka sana ah halka kuwa kalena ay taageereen kuwaas oo sidoo kale ku gacan saaray go'aankii ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ee Puntland
si kastaba ha noqotee lama oga sida uu xaalku isku bedeli doono hase yeeshee waxa loo sii dhawaanayaa maalinta doorashada oo qorshuhu yahay in la qabto kama dambays 8 bisha Janaayo 2024 meydadka laba dhalinyaro ah oo Soomaaliya ayaa laga helay guri ay degrayeen oo ku yaalla gobolka Ohio ee dalka Mareykanka halka mid kalena uu galay xaalad halis ah dhalinyaradani ayaa waxaa la sheegay inay isticmaaleen waxyaabaha maanka duuriya oo aad u qatar badan taas oo keentay inay laba ka mid ahay goobta ku geeriyoodaan kuwaas oo ahaa wiil iyo gabar halka midka kalena loola cararay cusbitaalka ciidamo ka tirsan booliiska Mareykanka oo tagay guriga ay deganaayeen dhalinyaradani ayaa sheegay inay wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku saabsan waxa sababay geerida labadani dhalinyarada ah isla markaana natiijada ka soo baxda ay soo bandhigi doonaan dhacdooyinka noocan ah ayaa sanad walba soo wajaha dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Ohio ee dalka Mareykanka kuwaas oo in badan oo ka mid ahi ay la kulmaan dhibaatooyinka dhimirka xanuunada maskaxda isku dhexyaaca raadintaasi joogta ah inay daroogo u helaan dhimasho iyo waxyeelo kale sanadkani waa kii ugu darnaa oo dadka ku nool gobolka Ohio ee dalka Mareykanka ay la kulmayaan ku dhawaad 20 dhalinyaro arrimahani la xiriira daroogada iyo hubka lagu soo qabtay iyo kuwaas oo ku xiran xabsiyada dalka Mareykanka safaaradda Soomaaliya ee dalka Mareykanka ayaan wali ka hadlin dhacdadani sababtay dhimashada labada dhalinyarada ah oo asalkoodu yahay Soomaaliga iyadoo falalkani ay yihiin kuwa marmarka qaar ay la kulmaan Soomaalida ku nool dalka Mareykanka madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa ku sugan magaalo xebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose halkaas oo kulamo kula leeyahay dhigiisa Jubaland Axmed Madobe madaxweyne Qoorqoor waxa si diiran ugu soo dhaweeyay magaalada Kismaayo madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Madobe mas'uuliye ka tirsan labada gole iyo dadweyne fara badan oo banaanka loo soo saaray sida ay ogaatay warbaahinta ujeedka socdaalka madaxweynaha galmudug ee magaalada Kismaayo ayaa la xiriira kulamo uu la qaadanayo dhigiisa maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe wararka ayaa intaa ku daray inuu ka qayb galayo shir gaar ah oo qabanqaabiyay Axmed Madobe kaasoo ay yeelanayaan kulamada ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo Axmed Madobe iyo Qoorqoor ayaa waxay si gaar ah diiradda ugu saarayaan dalab la sheegay inuu kaga yimid hoggaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani kaasoo ku codsaday inay dhexdhexaadiyaan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Puntland Siciid Dani oo haatan xaaladdu ay aad ugu xumaatay isla markaana laga diiday hanaankii uu u qorsheeyay doorashooyinka maamulkaasi kadib cadaadis xooggan oo kala kulmay dhinacyada mucaaridka oo la aaminsan yahay inay biritaarayso filla Soomaaliya ayaa hadda ka codsaday Qoorqoor iyo Axmed Madobe oo iyagu saaxiib la filla Soomaaliya in ay dhex galaan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud lana dhameeyo khilaafka u dhexeeya siciidani waa aaminsan in Xasan Sheekh Maxamuud uu hadalkooda dhageysan doono Qoorqoor iyo Axmed Madobe ayaa u cidirsaday waxaana uu ka dalbaday inay si degdeg ah u bilaabaan dhexdhexaadinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga si looga dabciyo khilaafka hadda ka haysta gudaha maamulka Puntland taasi ayaana keentay casuumaadda uu Axmed Madobe u fidiyay hoggaamiyaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor si ay marka hore iskula gorfeeyaan qaababka loo wajihi karo dhammaynta khilaafkaasi uu la aaminsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhankiisa diyaar u yahay balse markii hore loo taag waayey hoggaamiyaha Puntland Siciidani Siciidani iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey saaxiibo u ahaa waxaana ay ka wada tirsanaayeen murashaxiintii mucaaridka ee kursiga ku wajahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa markii dambe uu ka soo dhex baxay garabyadii mucaaridka Xasan Sheekh Maxamuud balse wixii ka dambeeyay markii uu xafiiska la wareegay 15 bishii May ee sanadkii hore
waxa soo ifbaxay khilaaf xoogan oo u dhaxeeya Xasan iyo Dani kaasoo intiisa badan salka ku hayay dana shakhsiyadeed oo watay hoggaamiyaha maamulka Puntland sidoo kale Axmed Madobe iyo Qorqor ayaa shirkooda waxay ku falanqayn doonaan arrimo qoseeya hadooda ka taagan wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka kaasoo hadda xukuumadu ay diyaarinayso inay horgeyso baarlamaanka Axmed Madobe Qorqor iyo lafta gareen ayaa hadda si aad ah ugu ololeynaya wax ka beddelka dastuurka iyagoo bilaabay qorshahooda ku aadan arintaasi oo ay wadato fila Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa shirarkani siyaasadeed ee la filayo in gudaha dalka ay ka dhacaan ayna qayb ka yihiin mucaaridka oo diidan in wax laga bedelo dastuurka wararka dibadda haddii aynu eegnana afayeenka ciidamada Israa'iil ayaa shaaciyay dhimashada 8 sargaal iyo askar badan oo ku jira taliyaha guutada Golani iyadoo sidoo kale ay jiraan 4 sargaal oo kale oo dhaawac halis ah uu soo gaaray dhammaantood waxay ku dhinteen 72 saac ee u dambeysay weeraradii ay qaadeen kooxaha iska caabinta falastiiniyiinta ee magaalada Qasa telefishinka Israa'iil ee Channel 12 ayaa falanqeyn militari ku soo bandhigay suuragalnimada inay kooxaha iska caabintu helaan xogta dhammaan howlgallada ay Qasa ka geysanayaan ciidanka Israa'iil taana ay dedejisay natiijo guul darro ah oo ay la kulmaan ciidamada Israa'iil waxayna u arkeen la yaabka waa inay weerarada iska caabintu dhacayaan xilliga uu socdo kulamada isku imaatinka saraakiisha iyo ciidanka waxaa kale oo ay ka baxayaan si dhaqso leh kooxaha iska caabintu goobaha ay duqayntu ka dhacayso warbaahinta Israa'iil waxay sidani u warramaysaa 70 maalin kadib oo ciidamada Israa'iil aysan guul la taaban karo ka gaarin dagaalka ay kula jiraan falastiiniyiinta iyo xoogagooda iska caabinta dhinaca kale Mareykanka iyo Israa'iil ayaa hadda u muuqdaha inay isku cuna duuban yihiin Mareykanka waxa uu markani miiska u saarayaa ra'iisul wasaaraha Netanyahu laba doorasho oo mid ay tahay kursiga ka deg madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa soo bandhigay hadal uu ku muujiyay sida ay gudaha Israa'iil uga jirto cid qasaysa qorshaha uu ka leeyahay Qasa waxaa jira hadallo adag oo dhaleecayna balse taasi ciddii u qaadataa in ay wax ka beddelayso taageerada Mareykanka ee Israa'iil gebi ahaanba waa khalad hadallada aan horey loo maqal ee Biden waxay muujinayaan kaliya mowqifka siyaasadeed ee Mareykanka aragtidayda waxaa jira laba magac oo ka tirsan golaha wasiirada Netanyahu oo qas ku ah qorshaha Mareykanka mid ka mid ah waa Ben Gaber wasiirka amniga kan kalena waa Galanti wasiirka difaaca wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa nabadgelyo.